waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa waqtigu waa gaaban yahay waqti dheeri ma jiro hadalkayga kusoo gabayna waxaan kusoo dhawaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne kusoo dhawow kusoo dhawow kusoo dhawow soomaali ha noolaato bismi illaahi raxmaani raxiim waxaan leeyahay horta ramadaan kariim waa bil khayraysan waa bil karaamaysan ilaahay khayrkeeda iyo karaamadeeda hana soo aadiyo sanadka sanadkiisana allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo haduu ilaahay ilaahay waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo madaxweyne xaaf madaxweyneyaasha maamul dowlad goboleedyada halkan nala fadhiya wafdigay la socda wasiiradu ay ka mid yihiin xildhibaanada labada gole shacabweynaha halkan fadhiya oo raacdaado iyo guud ahaan dadka naga fiirsanaya halkan iyo saxaafadda waxaan ku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan mahad u celinayaa allihii halkan maanta suurteen keenay oo suurtageliyey annagoo nabada inaan halkan isugu imaadno waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha xaaf oo runtii halkan nagu wada casumay iyo dadka reer cadaado iyo guud ahaan shacabweynaha galmudug xaqiiqdii si fiican oo sharaf leh yaad noo soo dhaweyseen weliba markaa nimid roobbaaba da-ayba aniga iyo saaxiibkeen waxaan salaan anagoo wada qoyan iyo weliba markaan magaalada soo galay waxaa ku taalay nabad iyo nolol waa halbeegeena weyn waa kelmad fiican reer galmudugna u baahan yihiin nabad iyo nolol waxaan rabaa inaan u mahadceliyo aan u hambalyeeyo golaha baarlamaanka oo runtii sameeyey wax aad iyo aada u wanaagsan election sax ah oo muuqda oo meel walba laga daawado runtii ka geystay oo halkan lagu doortay madaxweyne xaaf waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii la tartamay ee fiicnaa iyaguna naftigooda oo runtii tartamay intii dadaalkooda sameeyey markii dambe aqbalayna ilaahay qadartiisa inay ahayd xaaf in la doorto waa ku mahadsan yihiin madaxweynaha xaaf waa naqaanaa waa nin magac leh ummadda soomaaliyeed magac dheer ku leh magac uu leeyahayna waa ay tahay inuu ka gaaray ganacsiga meel sare haddana uu soo joongareeyey ama nagu soo biiray annaga dadka dowladda raba inay u adeegaan ummaddooda iyo shacabkooda u adeegaan inuu kusoo biiray waa uga mahadcelinaya adeegaas bulshada ah wax sahlan ma aha waxaan ognahay markuu qofku murashax yahay uu tartamayo hadday tahay shan bilood hadday tahay hal sano waxaa ka xanuun badan hal maalin oo aada madaxweyne tahay oo go-aan aad qaadanayso culayskeeda iyo stresskeeda iyo bareshankeeda yaa ka xoog badan macnaheedu waxay tahay mas-uuliyadda na saaran mas-uuliyadda madaxweynaha saaran wax sahlan ma aha waxa weeye oo laga sugayaa inuu adeegii bulshada fuliyo u ballanqaaday ay ugu horeyso waxbarasho inuu ummadda u keeno caafimaad uu ummadda u keeno amnigii ballanqaaday uu keeno cadaaladii uu keeno shaqo abuur iyo horumarin dhaqaale inuu keeno intaasna wax sahlan ma aha
ووحباهن هبين يمال يجيف الآن وحسالا ما معناه هذا وحيته هاي أنت هاس وحبيس وأهمك عدالة مهمة ويخصبتها إلا هي لو صدو شيء تلحوينه ورنتي أن كتر كلين دون هذي لا هي رأيه إلا هي لو حبسيه يا محكمة له ويسندك عدالتك عن طول فوق هذا وقفك مركو وحسن مايو أن الأرم ورير هبلي إلا هو هبل مجعي صلى الله وشيكو si umadu ay u kala badbaado intaas waan sheegay oo adeeg laga rabo madaxweynaha wax fudud ma weliba iyadoo dhaqaale ay san jirin weliba iyadoo xoolaad ay jirto iyo weliba khilaafaad umad dhex yaalo weli oo u baahan muddo dheer wax badan oo laga hadlay halkan dib u heshiisiin wax la yiraahdo waxa la yiri umadu haday san nabad lahayn nolol ma timaado nabadu waa bays وصلق بن آدم وكوهر مروه ووحكوك بصدوه وميكور ربو قاعد لكن هدي أن نبله لهم بن آدم كوهر وموصعده وحان انتاس ليه أساس كيدو مركان ليه نبض وادي بوجيسين وقف ضد كل حلقة من الكواخ كواه اللين وادي بوجيسين دي بوجيسين إيو خلاف الآن دول دلح دي ده taasna waxa runtii waxyaabaha qolada keenay ay tahay oo qolada shabaabka ah ay dhibaatooyin ugu soo socoto maxay yeelay waxaan haysta waa qolada dhexdeena ah iyo khilaafaad dhexdeena ah taas waxaan wa gudbeynaa inaan gaarno dib u heshiisiin dib u heshiisintu waxay ka bilaabataa meesha ugu hooseysa waxaan ii sheegayaa markii aan isku daynay inaan heshiisino ahlu sunna iya galmudug markaan damacnay inaan heshiisino waxaan u yeernay galmudug waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah gudoomiyihii baarlamaankii ku xigeenkiisa wuxuu yiri intaadan gaarin dib u heshiisiinta maxaan ku iraahdaa intaadan gaarin dib u heshiisiinta ahlu sunna waljamiica horta annagana heshiisii anigii gudoomiyahay waa gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenkii meeshaasaan dib u heshiisiinta ka bilaabna horta markay heshiiyeen yaa waxaan u gudubnay ahlu sunna waljamiica iyaduna waa gaari lahayn meel fiicani waqtigaa lagu yaraaday macnaheedu waxay tahay khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah iyada naftigeeda dib u heshiisiin iyay u baahan tahay marka madaxweyne iyo baarlamaanka halkan fadhiya khilaafaadka iska yareeya si aad ugu gudubtaan meelaha kale loo baahan yahay dib u heshiisiin waxa khilaafaadka keena waa naqaanaa wax kale ma aha waa inta badan siyaasad shaksiyad wey siyaasaddan ayd wey waxaan aaminsanah bacdamaa madaxweyne xaaf uu ka gaaray meel sare ganacsiga in dan shaksi ah uusan ka soo raadsan dowladnimada ay tahay inuu fuliyo adeega dadweynaha inuu fuliyo sidaas darteed waxaan rajaynayaa isaga iyo baarlamaankiisa inaysan khilaaf imaan doonin oo labada sano soo socota si nabada ay ku wada joogi doonaan kadibna ahlu sunna waljamiica la keenayo iyo maxaan ku dhahda magaalada gaalkacyo dadka degan ee waalihiina aad isugu gudbaysaan insha allah haduu ilahi raa khilaafaadka dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid a oo aan rabaa inaan xasuusiyo oo dowladda dhexdeeda ah kuma eka maamul goboleed dowladda federaalkana waa taallaa oo maalin walba dad baa waxay raadinayaan khilaafaad raadinayaan inay ka dhex abuuraan dowladda dhexdeeda hadda markii aan tegay jabuuti safiirkii waa naga tegay hadda markii aan jabuuti tegay oo si fiican na loogu soo dhaweeyay aniga wafdigayga waxaan tagnay dekad ee ku baxday 400 oo milyan oo dollar ee ku baxday maalintii la dhex dhigayay waxaa tegay ra-iisul wasaare federaalka ka socda anigana xariggan ka jaray oo aan afuray intii u dhexaysay soomaaliya waxay soo martay 3 dowladood oo kala dambaysay meesha jabuuti ay ahayd hal dowladeed waxay dhisteen dekad 5 jeer ka weyn dekadeen waxayna ku gaareen waxay tahay khilaafaad la'aan dhexdooda iyo xasilooni siyaasadeed sidaas darteed ogaada tanaasulku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee horumarka dowliga ah hadday dowladu dhexdeeda ee khilaafaadu ka jiro ganacsi ma jiri karo inkastoo ay tahay ganacsatadu ay tahay xubinta keliya oo hadda soomaaliya u hartay oo shaqaysa ay tahay iyaga naftigooda horumarkoodu waa kooban yahay markii dowladda dhexdeeda uu khilaafaad ka jiro sidaas darteed dowladdan sidaad u aragtaa anna koofiyad maanta inaan u qabo inaad nahay madaxweyneyaasha halkan fadhiya
odayna qamaydiyo nabad doonaynaa oo ka shaqeynayna dib u heshiisiin dib u heshiisiin ka shaqeynayna waxaan anaga nagu ballana oo mar walba ka wadalna in aan ka shaqeyno waxa la wixii danta guud u adeegayna macnaheedu waxay imaanaysaa markaasi in aysan jiri doonin wax anaga dhexdeena aan isku qabsanno ama na dhex yaalla waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmayaa madaxweyne xaaf iyo madaxweyne gaas oo aan ogahay labadu inay yihiin nabadoono inay ka shaqeeyaan magaaladaas xuwaalaha oo degan inay isu furaan hadday siyaasiyiintu heshiiyaan waxaan aaminsanahay shacabkuna waa heshiinaya haddaa aragtaan magaalo kala xiran iyo ummadaan isu tegaynin madaxdii baan heshiis ahayn annagu marka federaalka roolka aan doorka aan qaadanayna waxay tahay labadaannanu waalaa iyagaaba nooga horreeyay nabadeenteed inaan fududeenno hawshooda aan facilitate garanno in dib u heshiisiin dhab ah oo waarta oo labada community labada daday waalaha ah ay ku dhaqmaan sanooyin badan oo soo socda hadduu ee bay yiraahdeen waxaanu markaati aan ka ahay dagaalkii ugu horreeyay markuu ka dhacay dagaalka qaylo oo labada community ee wada degan ay dagaaleen wasiirkii aan u diray ugu horreeyay wuxuu ahaa wasiir cabdiweli oo markaas ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen isagai wafdi uu hogaaminayo markiiba dhibkii waa xaliyeen wixii meesha taagnaana waa fudeeyeen wixii markaas ka dambeeyeen magaalada waxay noqotay nabad haddana alxamdulilah isagii baa madaxweyne ah nin oday oo halkan oday dhaqameedan waa ila taagan yahay waxaan faraynaa hawshii ay bilaabeen markaas 2010-kii ay bilaabeen inay dhammaystiraan oo aan aragno bilaha soo socda hadduu ilaahay yidhaahdo inay ka keeneen magaaladaasi inay noqoto magaalo nabadeed oo dadka degan siday ahaan jireen walaalo ah oo isdhalay oo wax walba wadaaga yaan ka rajeyna doorka ay dowladda federaalka leedahay waxaa naga go'an mar walbana waa sheegnaa maa dowlad goboleedyada iyo annagu inaan wada shaqeyno inaan noqono partners dad shirka ku ah soomaaliya nabadeeda iyo horumarkeeda inaan noqono wayna noo bilaabatay environmentkaasna waa noo jiraa insha allah hadduu ilaah yihahdana waa xoojinaynaa xiriirkaas qaybta kaga soo aadan federaalka waxaa naga go'an wax alla wixii aan kari karno oo karaankeenna ah inaan idinku taakulayno annagoo weliba tabarteennu ay yar tahay oo ad og tihiin dhaqaalaheenna meesha uu marayo iyo xaaladeenna saad og tihiin waxaa naga go'an caalamka waa noo soo noqotay waxaa taas markaati ka ah gabadhii halkan taagnayd oo safiiradda ahayd oo european unionka matalaysay inay nagu soo wareejisay dowladda dhexe kusoo wareejisay saxiixii iyo approvalkii ay lahaan jireen iyagu oo maanta gacanta ay nagu jirto wax alla wixii development ama horumarin ah annagu inaan leenahay go'aankeeda oo aysan noqonayn wax iyagu ay noo goonayaan go'aankeeda ay leeyihiin annagaa iskale go'aankeeda annagaa bixinteeda iskale go'aankeeda ciddaan siinayna annagaa iskale go'aankeeda laakiin waxaa nalaga rabaa annagu inaan la imaano dowlad hufan oo transparent ah inaan la imaano runtii taasna waa ku heshinay dorraad iyaan qalinka ku wajiidnay 240 million ay sheegeen inay noo hayaan inaan annagu maamulayno oo aan u maamulayno baahida aan qabno aan u maamulayno oo ay kow ka tahay maamul goboleedyada dowlad goboleedyada baahidooda ay kow ka tahay waxaa intaas dheer safaradii aan galay hadda wixii nooga soo hagaagay sacuudiga ugu horreeya waxay ballan qaadeen runtii lacaga horumarin oo aada u fara badan annagu waxaan weydiisanay $4 billion yaan weydiisanay nagama aysan diidin waxay yidhahdeen wax alla waxaad u baahan tihiin yaa yaan idin lanahay kow waxaa ka ahaa in airboard cusub la sameeyo la dhiso in daarihii kulli dowladdu ay lahayd oo meel walba ku yaalla dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba xamar ku yaalla in dib loo cusboonaysiiyo jiidadkii xamar soo galaayay in la dhiso waxaa intaas dheer in waxbarashada hadday noqoto caafimaadka hadday noqoto ammaanka hadday noqoto inay gacan naga siiyaan waxay ballan qaadeen inaba ha yaraatee inaysan lacag limit ah aysan ku xirnayn oo ay ku xiran tahay annaga baahideenna iyo wixii aan geysanno iyo kartideeda inaan leenahay ay ku xiran tahay taasna waxaan ka kaashanaynaa baahida dowlad goboleedyada ay leeyihiin
محيي الكلية ماها إياه واحد كم دار الله بسم الله بحب هيهن إني عافمات ضد كوده هرمريان بحب هيهن إني وحبرشوه هرمريان بحب هيهن دل يروى الشغل بحب هيهن بحب هيهن أملي أي بحب هيهن واحد أوجه الآن هو لعكة لقى أروي تكس بيس كأ إني سن كفل نيت كان أوجه سياسة كتير إن أنا ككبنه أنا جهدنا فدرالكي كنتي وأنا جو أنت وأنا كوك أصبرنا كميتنا وكلنا هدو إلى إلهي وقدم بين وقدم بين ومدى الصومالية والله أعطيني تدوى السنة سوى لباتوتين ما أنتوا وحان حيثنا سيستم ديمقراطية دا. ما أنتوا قف حكوية من ملا وقدم بينه والكي حاف هاسنا وحان كمو ظني أمان عالم وحان كمو ظني أمان يعني كمو ظني أو لغة دولة دا عربة انتوا ظني ليهين صومالي وح لغة دايدا ملا لكن إن لغة دايدا ديمقراطية دا إنيت هاسنا هنتي وحكي وإذنك وبسال كينوي بسال كشعب الصومالي لا تين تدوسنا يكجرين وما لين وربا من قلو عن أورها أنا راع وقبيل يقول راع إنا كسو جيستين إيرا هذين وحان ديار قلنا هاي إنا راع نقفك ونأكسن أنا وانا قبيل كيسا شغف الله هاي هاسنا وواحد كأمان فيه لكن إنا فماءها وحالو باهي إنا إلا شتان يلو باهي waxaa loo baahan yahay dawladda hadda aad dhisateen inaad haysataan oo lix bilood walbaba nin siyaasi ah oo khaldan oo dana gaar leh inuu sun adeegsan qabiil inuu sun dhaqaale adeegsan si uu booska isagu ugu fariisto waa in waqti la siiyo laba sano waa yartaa afar sano waa yartaa waxa dhibaatada ma gaarsiiyo waxay tahay 27 sano aan ku soo jirnay ee transul aan ii xaqiiqdii runt markaan sheego fudeed iyo dunqaad la'aan هذا خطي وحن أمسنا هنا كبرنا دبكي أن صامرني دولتها أن حيصنوا أن أفكي صن مشروعي له صعداء لليه موشين هلا سمي أضنا شخصي كشقيا كشقينا ير هلا جوجي وما شقينا صو موشين كان شعب الصومالي ويل كير يقبض ير الصومالية جاجر عول لجيفته أما عضو لجيفته وش قين ميس وحوي إن أديك هو ساتان دولتها ودولت شعبه halka ku doorteen dawladda aniga aad ugu keenteen waa dawlad shacab ah waa dhab weeye aniga waxay soo doortay xilibaano xilibaanadu waxay ku yimaadeen rabitaan shacab aniga waxaan ku imid rabitaan shacab walaalkeen xilib wuxuu ku yimid rabitaan maxaa ku raadada shacab ku yimid iyo guud ahaan madaxweynayaasha halkan ay la fadhiyaan iyo kulligiinba inta xilibaanada rabitaan shacab ayaa ku timaadeen sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed waa in ay dawladda ay leeyihiin cagaha u dhigan sida dawladda Djibouti 3 sano ka bacdi isla dawladdi ay u joogto ay u bisteen dekada ugu weyn geeska Afrika waxay ku gaareen xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed iyo ku gaareen anagana hadda waa baran waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay u taagnaadaan u heelanaadaan inay u soo jeedaan taageeraan gacan siiyaan garab istaagaan dowladahooda inay garab istaagaan haday tahay dowlad goboleed iyo haday tahay dowlad dhexe haday tahay anigu waxa iga go'an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo inaan u ogolaanin inaba hayraatee arqalo siyaasadeed inaan u ogolaado xasilooni siyaasadeed inaan u ogolaado inaan garab taagnaado iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhameystaan oo dowlad kale ay ka dambeyso oo mid kale ka dambeeyso taasna runtii waa mudanahay shacabka Soomaaliyeedna waa mudan yihiin annaguna waa u diyaarsanahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.